waxaanu ka cabanaynaa mushahar la'aan in tirtirti oo nabaabiisi weliba cidna nooma oga cidna nooma maqna xitaa ninka waddanka qaar ka mid ah shaqaalaha madbacadda qaranka ayaa sameeyey soo bax xoogan ay kaga cabanayaan mushaharaadkooda ay tilmaameen inuu ka maqan yahay muddo 4 bilood waxaanay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu arrintani si degdeg ah u soo farageliyo ugu horreyn waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha dalka Musebixi Cabdi aan leeyahay sidaa kumaan mooday dad annagu waxaan ahaynaa lacagtii qeyri halka baanku ka haya lacagtii oo bisi waanu dhimanay bisi 4 baan la socotaa annagu waxaan doonaynaa adiga waxaan ka doonaynaa inaad sida ugu dhaqsa badan madbacada u timaado oo aad dadkan aad xeelka u soo idmatay aad ka wareysatid bal xaaladan iyo sida ku dhacday lama qancin 4 bilood ciidanimo oo dhaasaas wax u dhaceen macal shaqaalaha iyo fariin baan u dirnay maareeyaha madbacada waanu ku nili kaalayna qancin sida wax u dhacay kaalay wax noo sheeg noomu iman waxba nala ma wadaagin madaxdayadina waa yahay sidaas si caqli gala maaha lamana oga macalmaan qurana ma oran suga iska daay wax kale dadku ubadba ka yimaadeen haddana ka dhalay waxbarashada qaybi ku jirtaa xaaladu ma xaaladan uu moodayo maaraya meesha haysta marka waxaan si qoto dheer aan ula hadlayaa madaxweynaha oo ah madaxii ugu sarreeya Soomaaliland oo madaxdi meesha aan leeyahay noo soo gurmo oo noo kaalay haddana ay shaqaalaha dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka waxaanu ka cabanaynaa mushahar 4 bilood oo bishiina ay tahay bishii 4 aan ku jirno xaqa ciid baa soo gashay rabadan baa lagu jiraa dadku shaqaal weeyey habeen maanba taagan yihiin waa daacad 4 bilood loo dhabar adeegayay waan loo taagnaa waxaan u baahanahay in si dhaqso ah nala soo gaaro ku soo qornay meel walba waa lagu soo daabacay waxbaba kama aragnaba waxba nalooma oga waxaana leeyahay bareydii maasaa dambeydii maasaa saakuunbeydii maasaa 4 bilood baa bilaa lacagna laga dhigay markaasaa nala jiitay waxaa jira miisaaniyadeed kama maqantay miisaaniyadu waa la fasaxay 2 bilood baa nala kale bir rabadaan baa lagu jiraa iidaa la gelaya intaynteedu waan bilaa lacagna cid anaga noo maqanayo wax noo joogtaana ma jirto nimanka meesha uu maamulka u dhiibtana anagu ma madaxa nagaga taagayn oo ilaahay shaqeeya subax laguma wayi karo 12 kaad ruux haysaa shaqada maxaad u qabo weyday ka kale maxaad u qabo weyday cadaadisu ma nagu hayaan madaxweynaha qaranka waxaanu ka codsaynaa hadduu hay'adaha qaranka uu madaxweynaha Soomaaliland ka yahay inuu hay'adihiisa hoos u eego wakaaladdii madbacadda qaranka ahayd wakaaladdii madbacadda qaranka oo ah hay'adaha ugu halbowleysan qaranka Soomaaliland dabasaana arintaasi wax ugu weydiinay waxaan xiriir la sameeyay mas'uuliyiinta madbacadda qaranka balse gabi ahaanba way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan arintaasi Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.